aan oo wanaagsan daawadayaal kan waa urseed funny media fadlan hadii aad ku cusub tahay channel-keena subscribe ino saar sidoo kale fura gambreel ka sii muqaaladeena damba ay ku soo garaan muqaalka warbixintan waxaad ku daawan doontaan Ajay Devgan oo isku keenay doona William Adeerkiis waana Apetiol iyo Karan Diol kuwaas oo si wada jira u jili doona film koonfurta waddanka India oo Hindi laga dhigayo waana filmka lagu magacaabo Brojivarravararu oo ah film markaasii koonfurta waddanka India muqaalka laygin oo saar taasoo ka dhigay inaad nagu dhiirigelinayso sheekada ama markaasii warbixinada halkan aanu soo gelinno in aanu soo badino laygtu waxay ka qayb qaadanaysaa sare u kaca niyaddeenna iyo la tartanka dadka kale ee markaa muuqaalada soo geliya baraha YouTube-ka mid ka mid ah sheekooyinadii imika ugu caansanaa ee dhinaca ka ganacsiga filimada Bollywood-ka waxa uu ahaa filimada dib loo sameynayo dhowaan waxaanu aragnay filimada la sii daayay sida Lakshmi Bomb iyo filimka Bhargavati dhammaantoodna waxaa laga dhigay filimo Hindiya oo dib hore u ahaa filimo koonfurta waddanka India aktarka iyo soo saaraha Ajay Devgan ayaa sidoo kale la warinayaa in imika uu boorsada ku shubtay xuquuqda filimkii 2019-kii ee Telugu dhinaca markaa ku saabsanaa daraamo iyo sidoo kale isqaarijin ku jirta oo lagu magacaabo filimkaasi Brojivarravararu oo ah filim markaasi aad u xiiso badan wararka qaar waxay sheegayaan in si rasmi ah imika uu daawadayaasha iyo dadka Hindiya oo guud ahaan filimkaasi loogu gudbin doono luqadda Hindiga filimka ayaa la sheegay in markaasi scriptigiisa la title gareeyay ama ciwaan loo sameeyo ciwaankuna waxa uu noqonayaa Valley Valley waxa uu si rasmi u noqonayaa film Telugu ka yimi oo Hindi noqonaya Ajay waxa uu jeclaaday fikradda iyo sheekada taasoo keentay inuu iibsado xuquuqda filimka oo ku aadan in luqadda Hindiga lagu jilo sheekada ayaa haatan la qoray ila ku dhawdhow sida u sheegay warbaahin ugu caansan gudaha waddanka India wararka waxa intaa ay ku dareeyaan Ajay Devgan ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay xidigaha dib u sameynaya filmkan waxaana uu isku keeni doonaa William Adeerkiis oo ah Sunny Deol wiilka uu dhalay ee Karan Diol iyo Sunny Deol wiilka ilmaadeerta yihiin ee Abhay Diol kaasoo mashruuca qayb ka noqonaya Abhay Diol waxa aad loogu xusuustaa filimada markaasi fikradaha ambaarsan sida filmkan oo kale waana mid ka mid ah filimada ADA ama fikradaha kuwada ugu caansan Karan sidoo kale aad ayuu ugu faraxsan yahay in Adeerkiisa uu film la jilo markii ugu horeysay hadii ay markaasi noqdaan kuwa aqbala scriptiga iyadoo la filayo in filmka ay aqbalaan Karan Diol waxa uu sameeyay filmkiisi ugu horeeyay dhinaca Bollywood-ka waxa uu ahaa Purple Dil Ke Baas oo ah film cajiib ah waxaana kula biirayaa dhalmandara Sunny Deol iyo Pepe Deol oo ah dhammaan qoyskooda adeeradii iyo aabihii awoogiis waxaana isla jiri doonaa filmka Amneto waana arki doonaa haddaba waxa kusoo kordha xogtaas oo dhammaystiran horseed funny media ayaad ka daawan karaysaa subscribe ino saara channel-ka fura gambaleelka si muuqaaladeena damba ay kusoo garaan.